maxkamadda sare ee dowlad goboleedka galmudug ayaa barbar u turtay isjiidjiidkii siyaasadeed ee ka dhex xoognaa madaxweyne xaaf guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka oo barbar ah madaxweyne xigeenka iyo guddoomiyaha baarlamaanka kadib markii ay sheegtay in fadhiyadii qaar ka mid a xildhibaanada baarlamaanka galmudug ay ku yeesheen cadaado ee xilalka looga qaadayay madaxweynaha guddoonka baarlamaanka iyo madaxweyne ku-xigeenka ay tahay sharci. guddoomiyaha maxkamadda sare ee galmudug yaxyo sheekh cali maxamed oo warbaahinta kula hadlay cadaada ayaa ka warramay labadii fadhi ee xildhibaanada ay kalsooni kala laabashada ugu qabteen xubnaha sare ee galmudug ay sharciga waafajiyeen. markay xaqiijisay in xildhibaano tiradoodu gaarayso 55 xildhibaan ay u fariisteen xilka qaadista madaxweynaha dowlad goboleedka galmudug maxamed axmed ducaali geeli xaf ayna ku dhawaaqeen 52 xubnood xildhibaan ka qaadis halka laba ka midana ay diideen halka qof uu ka aamusay. markay aragtay shirkii 30-kii bishii 9-aad 2017 ay yeesheen xildhibaanada baarlamaanka galmudug oo ay gaareen asagana 49 xildhibaan ayna u fariisteen xilka qaadista guddoomiyaha baarlamaanka cali gacal casir iyo madaxweyne ku-xigeenka maxamed xaashi cabdi, markay aragtay danta guud ee cadaaladda dowlad goboleedka galmudug iyo midnimada shacbiga dowlad goboleedka galmudug, markay aragtay in guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha baarlamaanka mudane xareed cali xareed uu lumiyey xilkiisii sida ku cad qodobka 9-aad farqadiisa koowaad xarafka C ee xeer hoosaadka baarlamaanka dowlad goboleedka galmudug oo tilmaamaya 45 cisho ka badan in aan laga maqnaan karin dowlad goboleedka galmudug, markii xeerisay midnimada iyo wadajirka dowlad goboleedka galmudug iyo shacabigeeda, maxkamaddu waxay go-aamisay in xilka qaadista ku taariikhaysan 26-kii bishii 9-aad 2017 kana soo baxday baarlamaanka dowlad goboleedka galmudug ayna xilka uga qaadeen madaxweyne axmed ducaali geeli xaaf ay tahay mid sharci ah. 2, in xilka qaadista ku taariikhaysan 30-kii bishii 9-aad 2017 kana soo baxday baarlamaanka dowlad goboleedka galmudug ayna xilka uga qaadeen guddoomiyaha baarlamaanka cali gacal casir iyo madaxweyne ku-xigeenka maxamed xaashi cabdi ay tahay mid sharci ah. ayana waxay ansixisay xilkiisa waayidda guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka mudane xareed cali xareed oo ka maqnaa deegaanka galmudug muddo 118 maalmood ah, sidaas ayuu isagana xilkii ku waayey. waxayna xilka madaxweynaha dowlad goboleedka galmudug sii haye ku noqonaya guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka galmudug mudane maxamed axmed maalin inta laga soo dooranayo madaxweyne cusub. hadalka maxkamadda sare ee galmudug ayaa imaanaya xilli khilaafka siyaasadeed ee galmudug ka jira uu gaaray heerkii ugu sarreeya kadib markii dhinacyada ishaya ay ku adkaysteen inaanay sharci loo marin xilka qaadista lagu sameeyey. hase ahaatee go-aanka guddoonka maxkamadda sare ayaa la isweydiinayaa in uu meesha ka saari doono xubnaha sare ee ishaya